halkan waa CSTV aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timacade qodobada aan idin haynana waxa ugu waaweyn xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo maanta Muqdisho kulan ku yeeshay wasiirka wasaaradda tamarta Soomaaliya oo Muqdisho shirkada furtay qaar ka mid ah maxaabiista xabsiga dhexe ee Muqdisho ku jira oo la ciidamaynayo guddiga qabanqaabada munaasabadaha xurriyadda ayaa kormeeray qaar ka mid ah xafiisyada wasaaradda dowladda madax hore oo Soomaaliland ah ayaa ka hadlay wadahadaladii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba Soomaaliland kuwaasina waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorkaroonaa ee u diyaar garooba ayagii oo dhammaystiran aan ku bilaabay waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kulankan ay yeesheen xildhibaanada waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Mursal Sheekh Cabdiraxmaan sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Muqtar Cabdiraxmaan kulanka xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ay maanta yeesheen waxaa shir gudoomiyay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaana soo xaadiray 116 mudane ajenda kulanka ayaa ahaa ka doodista xeerka qoondada haweenka gudoonka golaha shacabka Soomaaliya ayaa loo gudbiyay muushin ay ku seexan yihiin 132 xildhibaan muushinka ayaa la xiriira in kuraasta xildhibaanada haweenka ay ku leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka ay ku tartamaan doorashada soo socota kaliya haween si loo xaqiijiyo qoondada haweenka ujeedo muushin ku saabsan in haweenka labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kuraastooda ay u tartamaan kaliya haween xildhibaanada ayaa sidoo kale si weyn ugu dooday xeerka qoondada haweenka kuraasta ragga gabdho waa la tartami karaan lixda kursi aan naga maqan gabdho waa u tartami karaan laakiin waxaan xaqiijinaynaa oo aan isdul taagaynaa 24 ka kursi ee maanta baarlamaanka fadhiya inay gadaal u noqon annaga sad kursi ma wadanna laakiin waxaan xaq u leenahay iyo waxqabadka gabdhaha Soomaaliyeed waa la wada garanahay waan kula tartamayaa inta hadda joogtana nooda waa sad kursi marka hooyooyinkii Soomaaliyeed inay sad kursi maanta ay mikrofoonku soo joogsadaan aniga kulli daahiraan oo ma filnayn aniga ninka waa inaan ka qaadaa kursiga kursi waa inaan la tartamo ninka ka qaadaa waa inaan xaqi aan leeyahay haweenkin halka ii yaallaan laakiin haddaan idhaahdo beeraha waa arta adduunka kale weli ma arta qolo la leeyahay kootaa loo xiray oo haweena loo xiray ma jiraan markaan anigu soo fariistay kadib miya haween ahaan la igu xisaabinaya anigu rag baa ila soo tartamay kuraas aan lala tartamin ma jiro sharcigu waxaan u codeynay cod iyo qof warteedi barsanta hadday siyaasad tahay gabdhuhu ha tartamaan oo naftooda ha aaminaan hana isxisaabiyaan teedi barsanta 68 gabdhahabaa ku jira gabdhaha maxaa soo qabateen waaya u dhihi weysa ninka waa inuu quality leeyahay gabdho badan aqoonyahane eh oo bannaanka fadhiya jooga sacdiyo marka shame on you inaad dhexda gabartina quality yeelata waay guddigay waa ku mahadsan yihiin in sadmursiin hadda loo siiyo si loo soo gaarsiiyo meesha ay joogaan gabdhahana xaqooda in la siiyo waaye waliba xaqooda maanta oo maalintoodii laga dhigay in la siiyo waaye anigana dadka xaqaas taageersanaan ahay horta mooshinkii aan saxiixay waxaan u malaynayaa caashikoos iyo khadra ayaa iga saxiixeen oo ka laaban maayo waayo markaan saxiixayaa waxaan idhi waxaan uga hamranayaa hooyaa ka dhalatay naaskii habreeda iga hiilinaya laakiin aan meesha taallo marka Cabdiraxmaan Muqtar Cabdiraxmaan raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Muqdisho Fosiya Maxamed Sheekh oo daahfurtay shirkan ayaa sheegtay muhiimadda uu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Xudeyfa Wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay wehliyaan wasiirka ku-xigeenada wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay shirka wadatashiga intee sharciyadka korontada Fawziya Maxamed Sheekh oo shirka furtay ayaa sheegtay muhiimadda oo dalka u leeyahay intee sharciyadkan iyo baahida ay u qabaan ummada Soomaaliyeed sharcigan sharcigan waa sharci muhiim ah wadankana sharcigan aad iyo aad ugu baahan yahay sida darteed ayaa nagu kaliftay anagoo lockdown ku jirno inaan maanta sharcigan aan u fariisano waa markii labaad waxaan rajaynaynaa inay maanta ilaa bari inuu naga soo gunaanado aan marka dambe uu noqdo wax final ah Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inaan meel fiican isugu imaano
هذا الشركين وانوفر مي ساسون نوفرين شركان لوجه الله يهندس شرعياتك كرنت ذا أيها سعون دون الله ومالين عبد الرحمن عبد الله عبد الرحمن حذيفة راديو تلفزيون كستي قار كم إذا محابستا كحيرن حبس قدحاء مقدسة أيها الشجعين العيد منيو عمر يوسف أيها كورمي وقار كم إذا محابستا حبس قدحاء مقدسة وحنا أيتم يان موسيقى سومالية توصو muddo ay ku baranayeen gudaha xabsiga dhexe aaladaha muusiga lagu tumo waxa suuragal ah in loo qaato ciidanka asluubta iyo kuwa baambeeyda dalka tiyaatarka qaranka ayay ku soo bandhigeen xirfada tumista muusigan oo ay ku dhaxbarteen gudaha xabsiga dhexe waxa laga hadli karaa Cabdi Shukuur Cali Ibrahim oo kamid ahaa maxabiisi macallimiinta ku noqotay garaacista muusiga baambeeyda oo farxad laga dhehan karay wajigiisa ayaa yiri mar waxa jirta oo adiga sir ah u maleeyneysid oo qeyrku ah sida haddo kale to maanta la sii waday oo irid leegi sii gelin la sii garan garinay aadan umurgaysna maanta aadan u faraxsanahay oo xabsiga gudihiisa waxaan ku helay wax barasho qalab oo madaxweynaha nooga imaaday madaxweynaha مدن محمد عبد الله فرماجو أو سو هندسي برنامج كان سقاسة يعني أقول ما هذا علنا يا هذا حبسي مرك أنك صباحي أو لحد أبريل أنك صباحي مرك أن صباحي هذا جاء فنكي وغلب كي يعني وتفنكي وأنك راح جرام مدة ذكلا توعجرتو هسا هذا أن صوته ماي هذا اللي إيه صوته ماي واللي إيه دياري أو أنا أنا دياري أو مردو aan jeclahay inay soo banaanka u soo baxaan warar hoose oo la helayo ayaa sheegay in maalmaha xurriyadda dhamaan maxabiistan bartay tumista muusiga ay heli doonaan cafis madaxweyne qaybna ay ka noqon doonaan ciidanka asluubta dalka Umar Yuusuf Maxamed raadiyaha iyo telefishinka CS Muqdisho gudiga qabanqaabada munaasabadda maalmaha xurriyadda ayaa kormeeray qaar ka mid ah xafiisyada wasaaradaha oo dib u dayactir lagu sameeyay sida uu warkani ku koobayo Cabdixakiim Xalane gudiga qabanqaabada munaasabadaha xurriyadda ayaa kormeeray qaar ka mid ah xafiisyada wasaaradaha dawladda oo dib u dhis lagu sameeyay gudiga ayaa xarumaha ay tageen waxaa qayb ka ah xaruntii hore ee wasaaradda lacagta oo ay dhiseyso wasaaradda maaliyadda xarunta cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale xarumo kale oo dawladeed gudoomiyaha gudigan ahna wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska maxamed cabdi xayir maree ayaa sheegay in dowladda dhiirigelinayso toddobaadka xurriyadda waxaana uu sheegay in sanadkan loogu dabaaldegayo waxqabadka dowladda waxaana uu tilmaamay in lagu soo bandhigi doono xarumaha dowladda sida casriga loo dhisay iyadoo halkudhigu yahay nagu dayo sanadkan 2020 lixdan guurada dawladda nabad iyo nolol waxay go'aamisay inay xuska ku xusto waxqabad muuqaal waxqabanaya oo shacabka soomaaliyeed halkii xaflado laga qaban jiray inaanan xaflado qabane waxqabad qaban waxqabad tusma shacabka soomaaliyeed ayaa noo go'ana waxaa runtii wax lagu farxaa horumarka 3 sano iyo barkii la soo dhaafay dalku sameeyey anigoo aan dhaliilayn dowladihii hore ومد ولا بقى انتي كران كده طبعا ايه سيد ولا بدك نجح كرسي عليه سيد حتى لو حي كل جول ايه سيد الدولة دني هنا يوحي يا يوم مدة الصومالية دوها يسنا سيف عرما مشو مهم مدة ناس يسوا هرمارينتا يدي مبليسكا دالك مركا وهذا ركتين وسارة تقريمها تبيت وحكا الصعدة ولا يدي لو داقي دونان دي سينك حل كان انت اللي من مركي ايه دماتو ايمان دونا يقابك ويكام دونتو qorshayaashan ayaa xukuumadda ku macneysay dhiirigelinta waxqabadka dawladda Cabdixakiin Xalane raadiyo ee telefishinka City magaalada Muqdisho madax hore oo Soomaaliland ayaa ka hadlay wadahadaladii Soomaaliya iyo Soomaaliland ugu soo gabagabowday dalka Djibouti madaxweyne ku xigeenkii hore ee Soomaaliland Axmed Yuusuf Yasiin ayaa markii aas u bogaadiyay wadahadaladii ka soo baxay shirkaasi Umar Yuusuf ayaa qodobkan dheereynaya. Madax hore oo Soomaaliland ayaa ka hadashay wada hadaladii dawladda dhexe iyo Soomaaliland
madaxweynaha ku xigeenkii hore ee Soomaaliland Ahmed Yuusuf Yaasin ayaa markii hore bogaadiyay wafdigii Soomaaliland uga qayb galay shirkii dawladda dhexe iyo Soomaaliland ka oo ka dhacay Djibouti waxa uu sheegay in qiyamka Soomaaliland ay aad uga hadleen isla markaana aan calanka Soomaaliland hoos loo dhigi karin sida uu sheegay madaxweynaha ku xigeenkii hore ee Soomaaliland Ahmed Yuusuf Yaasin shacabku waxa uu hanbaliyeenayaa sida qadiyada isu garab taagan had iyo jeer shacabka Soomaaliland waxay direen صدح فريموت فريم حودر الصومالية وإليهين لحداً كي أنا جاودني سياسي ما جاودني أنا جاودني ودبلة كودني وقصبني سياسيين الصوماليين إلى الصوماليين للدانه وعشان تي الصومالية الصوماليين وجيبوتي وتن كل كنشانات وانفدي يا صومالي أين سكانه؟ شعب كي صومالي بالحرن كي قصبة سياسية انتي وحلكا يري وداو شروط فقالا صومالي يطي إنه قروا وقصدته إن صومالي لان أي حيد ودن كي لحرن كي ويمي يقو عالن كي وضا ووحو البو وضا وبلا شروط كل مدوبي إن ساعت الله وضا حد الله وطي آمنان شير لو قهد لي ياريمها دبو إشيسي انتا Soomaalida Waqooyi iyo midda Koonfureed ayaa toddobaadkii la soo dhaafay waxa uu ka dhacay dalka Djibouti ka oo ay ka qayb galeen madaxda goboladaasi Umar Yuusuf Maxamed raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho guud ahaan waxaan intaas ku soo gabagabeynayaa warka telefishinka CIS xaruntisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu idin kaga imaanayay aniga Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Macda ayaa soo saaray halkan idin kaga akhrinayay intaynu kulmi doono warkan lamid ah waxa idin kaga tagayaa sida iyo amaanalla